ibraahin walaalkiis waa ku salaamay, dhammaantiin waa islaamantihiin. Boodari walaalkiis aad baan kuu salaamay, waad salaaman tahay waddaniga dhabta ah. Ibraahim adigana sidoo kaleto, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Inta jecel midnimada Soomaaliyeed, inta jecel in Soomaaliya dhibaatada hayso iyo wasaqda lagu beeray in ee ilaahay ka gudbiyo, dhammaantood waan wada salaamay. Bukaan socodkana waxaan leeyahay allayah hadiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan. Waa midnimo qaran oo u taagan saacad walba, waqti walba, sida ay dadka shacabka la marin habaabiyey ee maskaxdooda la dhaqay, ee maskaxdooda balaayada lagu shubay si ay uga dhaqaan. Waxaan u taagannahay saacad walba, waqti walbaba, inta diidan midnimo Soomaaliyeed in aan ka hortagno. In barnaamijkeennu maanta uu ballaaran yahay, soo dhawaada kulligiin meel walba oo aad joogtiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku bilaabi doonaa calanka maanta barnaamijkeennu. Waxaan usoo qaatay heestan calanka la yidhaahdo wiil yar oo meelahan kasoo heeso, wiil yarna maana waa nin weyn oo meelahan kasoo hadla, ee calankeenna ku tilmaamay calanka buluga ah, ku tilmaamay wax aan jirin, ku tilmaamay in ay tahay mara xun oo la samaystay, oo ay tahay dabuur oo aan Soomaalidu u baahnaan lahaayeen in ay iska bedelaan. Horta dee hadduu waalnaa anigu ma sheegin, laakiin ninku nin yar ee aqli la-aan u geysay ma ahayn, laakiin waa nin rabay, sida aan aniga u arkay, in uu caruurteenna dhallinyaradeenna aan waxba kala ogeyn inuu marin habaabiyo. Calanka buluga waa astaanta Soomaaliyeed. Calanka buluga ah waa mid ka kaliya ee aniga iyo adiga aan mid ku nahay. Calanka buluga waa midka maanta meel walba oo aan marayno la inoona yaqaano. Maanta haddaan meel istaagay aan dhaho sahraan ahay, cidna ima taqaana, laakiin kaa markaan wato waxau arkayaa nin kasta oo ajnabi kasta iyo cid walba oo aan u tago inaan ahay gabar Soomaaliyeed. Marka ninka raba in uu calankeenna buluga ah asigoo maryo laysku soo kakabay, maryo meelaha laga soo qaatay wata, in uu wax ka sheego, war kan baa Soomaaliya mid ku tahay, kan baa aniga iyo adigaba u simannahay, kan baa noola yaqaanaa, cid walba oo Soomaaliyeed kaasu wax ku yahay. Calankaas waa astaan, waa astaanta Soomaaliyeed. Marka caruurta la rabo in maryaha iyo calalada meelaha laga soo qaatay in looga dhiga calan,
calan uma ahan calanka soomaaliyeed waa kaa haddaad rabtay marka inaad media intaad u soo fariisato aad uga dhigto wax kale aad uga dhigto waxaan jirin saaxiib adigoo qaxooti ah adoo waddan yurub iyo maaqaan north america meesha aad joogtay jooga ee aan calankii xumaaye adiga aad toltolatay wadan ee markaad soo istaagto kaas soo qaadanaysid ma ahan inaad afkaaga kusoo taagto calankaa buluga ah bulugle waa calanka soomaaliya ay ku midaysan tahay bulugle waa calanka ay rabaan gumaysigu in ay adduunka ka saaraan bulugleaad wax ku tahay bulugleaad qiimo ku leedahay bulugleaad magacaaga iyo sumcaddaadaba uu ku xiran yahay laakiin haddii aad adigu iska dhaadhicisay calalka si aad u hirgashato aad xarqaamada ka soo talatay in uu kuu meel maro saaxiib ma kuu meel maraayo bulugle baa taagan bulugleaan rabnaa bulugleaana haysanaa bulugle cid bedeli karta iyo cid aad u cayn karta ma laha saaxiib caruurtaan marin habaabin haddaad waalneed iyo haddii aad laguu soo diray ciyaalkeenna in aad marin habaabiso walaalkay aad aad baan kuu salaamay guulayso habeen iyo maalin dhallinyarada u taagan midnimada soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta aan iska celinna cadowga meel walba naga soo weeraray miidiya hadday naqan lahayd hadday meel walba naqan lahayd waa inaan u istaagnaa oo aan iska celinnaa marka cawaale calankaasbu wuxuu yidhi calalka xunka ee aad meelaha ku wadatiin reer koofro reer koofro calalka xunka ee aad wadataan dee karoo kale meelayo adduunka laga aqoonsan yahay kii calalkaabuu watay oo itoobiyaanka xunka ah xitaa markuu u tegay kiisi uu agdhiga war anigu kanaa idaba soconayaayo aniga iyo dhashayda iyo wixii naga dambeeya iyo wixii kasii dambeeba kaas adiga laftirkaaga dad baad marin habaabinaysaaye yaa kaasaad meelaha la martaa ee caruurtaa ugu tala gashay in aad marin habaabiso caruurteennuna ma ahan waalidiin dhalay yacni in ay ka yeeli doonaan inay kaas dhahaan iska tuure kii calaladii xunkaa ahay ee ay hooyooyinkiin ay xafladaha ku toleen soo qaata marka bulugleaan wax ku nahay bulugle bow qof waliba oo soomaaliya astaantiisa u gaara ah maanta haddaan meel soo istaago oo aan luqad aan aqaano lahayn maxaa tahay soomaali xitaa marka aan dhaha si yacni accent ku jiraan u dhaha in la fahmi waayo laakiin kaa markaan haysto cidda aan ahay waa la yaqaanaa yaa xayawaan ha isku dayin marka inaad caruurteenna marin habaabiso ha isku dayin wax aan kaa yeelayno amba ay dadku ay kaa dhagaysanayaan maaha adoo kaleetaan miidiyaha usoo galnay inaan caruurta ka ceshanno adoo kaleeto aan usoo fariisannay annagoo hooyooyin ah in aan caruurteenna ka celinno caruurta inaad marin habaabiso adigoo kaleeto iyo wixii kula mid a baan usoo fariisannay oon waqtigeenna qaaligaa u siinaa shacabkeenna soomaaliyeed iyo caruureenna marka xayawaankiyow ha isku dayin inaad caruureenna aad marin habaabiso markii aan uga baxo marka ninkii rabay caruureena inuu marin habaabiyo waxaan rabaa inaan u galo nin meel meeshaana soo fadhiisto oo hebel balwaan magaciisa xitaa ma aqaana aniga balwaan la yidhaahdo ee maalin walbaba wax aan jirin iyo been iyo naxli la soo fadhiista miidiyihiisa madoobe masusuriga weyn waa ii dambayn doonaa horta waxaan yar yarkaan rabaa inaan ka gudbo balwaan maalin walbaba waxbuu u keenaa shacabka soomaaliyeed horta biliis waxaan idinka codsanaa dadka dhagaysta in balwaan iyo qeyrkiisba ayn dhagaysan balwaan marka hadduu isyiri south africaad joogtaay waddanki waa ka baxsan tahay war dowladdan meel walbay ka shaqaysaa dowladda soomaaliyeed meel walba dal iyo dibadi haddaad isleedihiin dalka bis bay wax kugu yeelleen kartaa dowladda soomaaliyeed cid kasta oo wax u dhimaysa dal iyo dibadba way ka shaqaysaa waana lagaa shaqayn balwaanow adoo south africa jooga baad waxaad rabtaa inaad dowladdeenni iyo dadkeenni aad been u sheegto bal ninkaa weyn waxa uu ku hadlaayo waa wax asiga uu dembi ku galaayo
وواحد بري هذا اللي سجد بيجي ما هو أصلاً كو بحر أو كوجلاي مركز أنتم ما لنا سفر يسولا ها تابيد أصلاً خلي جاي تابيد أو اللي يروى الذي ليا تابيد هذا وإحنا قد هذا قارن لأن هذا سو ما أدري ترى إنك شيء ما دافت هذا الشيء جاي هذا نفكا كم خلنا صاحب أديك وادل تابيد يا شيء جاي مركز رئيس الوزراء جورجي سيء ما دحوينها في الذي سيء walugu dilaya amba laga soo magacaysay baan ka sheegin ninki sheega ma dhaafta way sheekadan adaa sheegay taabid markaa duu wax madax xanuun adaa lagu haystaa South Africa adaa u maleeyay inaan lagu iiman karina saaxib waa lagu iimanaya bal ila dhageysta markaa ninka weyn waxa uu ku hadlaa adinkoo raali ah wajahay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir sidoo kalena ahaa duqii magaalada Muqdisho maadaama ay soo baxeen hanjabaadyo ka imaanaya madaxda sare ee dawladda haba ugu bandaatay dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu hanjabay xilliga uu xil wareejinta sameynayo in halka lagu weerari doono sidoo kalena la soo qaban doono taabida ayaa fariin adag u diray meesha uu ka soo jeeday isla markaana u cadeeyay inay jirto shirqoolkaasi isla markaana u diyaar garoobaan wixii ku soo kordhaa shirqoolkaasi iyo waliba qaabka uu dhaco maalinta talaadada ah uu doonayo in gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir xilka uu ku waday jiyo gudoomiyaha cusub injineer Yariso haddaba faahfaahin kooban oo ku saabsan cabashada taabid iyo qaabka uu qaylanaanta ugu muujinayo beeshiisa barnaamijka subax wanaagsan ayaa idinkugu talagalay ee dhulka dhagahagiyo dareemaha ganasi waxay jirtay saacadii lasoo dhaafay xiisad daba joogta xilka qaadista taabid oo ka jirtay magaalada Muqdisho inkastoo markii hore kaa kale soo hadlayeen waa tuug magaalada Muqdisho u jooga asaga u shaqeeya marka marka ka kale tan waa mid kale ee asaga u jooga meesha marka beenta ninka la yiri Balwaan waa laga daba tagaya haduu rabo shacab Soomaaliyeed inuu qorto isu galiyo amba dawladdeena dhibaato iyo balaayo uu ku abuurana dawladan dawlad arqaladeen iyo Mooriyaan adoo kale ta ah oo wax u dhimaaya ma ahan way ka gudubtay tan ha u maleeyin kuwi aad arqaladeen jirteen oo aad dhibaatada u keenay jirteen oo aad rakaatada ku waytay jirteen beenta iyo naxliga way socotay dawladan marka dadka ha marin habaabinin intay goori goor tahay dadkaaga dhinac ka raac dadkaaga dhinac ka raac saaxib taabid baa la dilayaayo nafsadiisa cabsi u qabta oo hebelo fulan fulan war waxaasa noogu sheekayn haddii taabid wax naqdana adiga iyo garuubkaaga u qoola ilaan adaa afka ka maqalnay marka xayawaan xayawaankan marka aan ka gudbo yaan waxba ku sii dheeraanin South Africa ka soo qaylinaya madaxweyne iyo maamul goboleedkii ii sheeg ninkii la dhahayay Cabdimadoobe Cabdimasusuri suu u joogay uu beenta iyo naxliga Soomaali ugu sheegayay uu meesha ku joogay annagoo og weesha wuxuu ku yimid wuu hadda wuxuu keenay inuu hooyooyinkii ka oysiyo hooyooyinkii Soomaaliyeed inuu ka oysiyo bilaabay Cabdimasusuri hooyooyinkii buu rabaa inuu hadda ka oysiyo uu ka oysiyaa waana ognahay baryahan sheekada uu wado asaga ninkii Cumar Cabdirashiid anigu uma aqaano qoosfaxa lahaa ninkaas qoosfaxay asagaba baryahan waa ognahay sheekada ay wadaan duulaanka Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliyana ha u malaynina in ay minay iska soo abaabulato ay tahay waa mid Cabdimadoobe uu ka dambeeyo iyo ninkaas qashfaxa la yiraahdo Cabdimadoobe marka maraad hooyooyinkeena ka oysiiso iyo maraad dadkeena masaakiinta ah ee marasta ah aad ku soo dalbato Kenyaatiga Cabdimadoobe uu dadku haddaad mooday inay kaa hurdaan oo hadalkaaga beenta aad miidiya la soo istaagto ninka wanaagsan ay isaga dhigto Cabdimadoobe waa lagu ogyahay markaaga horeba waxa ahayd markaaga horeba siyaasadda meesha ka soo gashay waa ognahay anaga shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwa jiifa Cabdimadoobe Cabdimasusuriyo shacabka Soomaaliyeed daa u malaysa inay kaa jiifaan ma jiifaan waa shacab u taagan saacad walbaba shacab aad kala garantiin iyo shacab aad been u sheegtiin hadday hore u jireen shacabkan way daaleen soddon sanaad waxaa ku wadeen been soddon sano waa been marka cabdiyow dadkaaga inaad dhinac ka raacdo baa lagu qaatay shacabka aad baabi'inayso oo aad guryahoodii dhacayso oo aad hantidoodii dhacaysana
عبدي ولا حساب تمي دونا تكدي كسمعي إن نص قاطي أو وحي صواب حدن قال لقضو روحوشي قيري نبات قور كأدال كورد عبدي وميد لقا غاتي فماها ميد أن لقو أغينا ماها سوامالي ويكو أكتا أذيقا يقار كلا أو بطن ولا لا حساب تمايا حساب أو تارا وحو كلها دين تا نقانا دين تكو قبطي هدو دين تا يقانا سيدو هوايا سوامالي دوغا أويسيه هدي دين تا وكو عمل فرايو يا دينت الإسلام كهدو كو عمل فرايو محا أوجي حق الناس كا اللي نحولان أسيقا مليه محا حق الناس كا أوجي يا عبد المسوريو محا كو أوجي دينت إلهي كو برهداس كو عمل فرايسو شالاي نواه كو أوجي وحاد كو سوبينيس دينت شالاي دينت سيد أل ودق ما يسوان أوجي دينتو هاكو قبطي دين تو هاكو قبطو بوكان سعد أردن بلوغ بو متيستوى على اسكا بلوغا بوكان سعد أردن منو جوغا بوكان سعد أو بو فسكيني يا بريان با بوداري آوي دين ميا بوداري أنا غاوسي شقينينا بوداري نوما بحنا واي جوغا واي تاغي لكا بوكان سعد كا بو فسوا أصوا بحي وانا بو فينينا عبد المسوري dirteeni aad dubatay dadkeeni wax walba waa kula socona kenyaatiga aad ku soo dalbanayso kenyaatiga aad ku soo dalbanayso shacabka Soomaaliyeed ma ahan mid lagu deyn doono xeebta Kismaayo ninka xaalufiyeena in aad tahay waan ogna ninka xaalufiyey in aad tahay waan ogna Soomaali way ku aragtaa cidii rabta barnaamijka markaa inay iga qayb qaadato taleefanka sida kale ha u dhigato cid alle cidii rabto barnaamijka inay kala qayb qaadato gacanta soo taagto waa diyaar walow aan jeclaan lahaa walaalkay boodari inay ugu qayb qaato hadii uu fursad ii helaayo marka aad baa u mahadsantiin abdi masuuri dhuxusha uu wadankeena ka xaalufiyay geedihi uu xaalufiyay shalay markuu al-shabaabka ahayn waan ogeyn maantana wuxuu yahay waa u jeednaa hooyooyinkii iyo dadkii baasha deganaa iyo jareertina wuxuu kula kacay waa la ogyahay cabdimasuuri cabdimasuuriga haddaad u malaysay nin weyn oo maskaxdiisu ay shaqaynayso waa ninkii jalaska naqday xitaa madaxweynaha marka uu gobolahaas bari iyo nugaal iyo qolooyinkan kaleta gobolada dhexe uu ku maraayay safarka waa ninkii kama sayra waa ninka cumar cabdirashiid hadda kula heshiiyey madaxweynuhu halkaas asoo masayr uu cumar cabdirashiid la hadlay sheekadiisa tii ara ku taala tan haddaad ku sii darsatay waa waxaan kaaga shaqeyn doona marka soomaali waa mid soomaali haddii shalay aad beelar nagu kala sheegayseen haddii shalay aad boqol calan noo samayseen haddii shalay aadna kala googoosateen haddii shalay nin boqol aad ku soo xirateen keligiis meel way ka gudubtay hadda gabadha soomaaliyeed waxay og tahay aada baa u mahadsan tahay walaalkay boodari aada baa u mahadsan tahay walaalkay ABC waaye qofkii raba in uu igala qayb qaato gacanta soo taagto marka cabdimasuuri saki cabdi aan ku soo qabto kamerada haddii ay ku saxan tahay marka cabdimadoobe cabdimasuuriyow intaad meesha soo istaagto midnimada sama alla ninku waa toban wajiile
waa toban wajiile. Adduunyada qofka waxaa u daran toban wajiilaha ah. Toban wajiile qofka marka uu yahay wax ka xun male, marka uu meelaha taagan waxaad leedahay kan wax ka wanaagsan male, waana ninka ugu xun. Cabdifaaruq asaa ka sii xun, saa cabdifaaruq meel buu wixiisa la soo istaagaya. Laakiin kan oo kale ma jiro, kan amal waa min daga yaabiya anaga. Marka cabdimasuuriyow iska sii diyaar garow, seefta maalinkay ku sartaan arkayna anaga. Marka soomaaliyay aan iska celinno, aan u istaagno dalkeenna, midnimada soomaaliyeed baad adiga wax ku tahay, anigana aan wax ku ah. Mase qoladiina qurbaha joogto, cayrtaan aad qaadanaysaan iyo barafkaan idinku dhacay intaasaa idin cajabisay. Kuwa ilaa hadda bukaan socodka ahow maxaa idinku dhacay? Bukaan socodow weli miyaanan xanuunku ku taaban? Miyaadan weli dalkaagi iyo dadkaagi aadan u xanuunsan? Mase weli qolkii ay kugu xireen odayaashii iyo nimankii beelaha ahaa waad weli ku jirtiin? Goorbaad ka soo gudbaysiin bukaan socodow? Wallaahi ninka aad albaabada ugu xirantiin oo qololka jeelka camal idinkugu xiray in ayna waxba idin taraynin, wax allaale iyo wax idin taraayaan lama arko. Sababtoo ah maanta markuu dantiisa kaa gaaro beri kuma yaqaano. Aniga walaashaana waa iska kay xumaysay ninkii aad iiga hiilinaysay oo aad ku raacaysa beesha iyo balaayada. Berita markuu danta u leeyahay u gaaro, wuxuu leeyahay gabadhan xagee iiga soo salaantay iyo wiilkan intuu ka yimid iyo time uma haya aan ku qaabilo. Marka inaan meel uga soo wada jeysano nimankaa qololka xirxirtay soo noolama qaadan, oo annagu aan midayn madowno oo aan iska celinno nimanka raba maanta caruuraani tobanka calan u sameeyay caruuraani inay maskaxda ka dhaqaan, maskaxda ay ka bedelaan. Sababto ah cunug yar oo kusoo hana qaaday calal xun ay iyaga tasheen, wuxuu aaminayaaba waxaanba inaanu annagu leenahay. War caruuraha aan u sheegnay inaan annagu kaamidaan ahayn aan lahayn. Sababto ah waad arkaysa hadda madaxweynihii markii la soo dhaweynaa shacabka siday ugu heelanayeen waa ujeeda. Laakiin maxaa la daba waday calalkii ay meelaha kasoo jeexdeen? May sidaa ka daba lahaayeen? Calalka waa inaan ka dagaalano. Calalka ay meelaha ku tasheen waa inaan ka dagaalano. Calalka waxaa loogu talagalay in calankeennaas astaanta noo ah lagu nabaad guuriyo, laakiin kooda in aan baabi'inna waa. Ilmihii yaraay bay waxay rabaan inay dhahaan calankaagu waa kan. Maan ma yaqaana calankan. Xilligu baran lahayna oday baa intuu meel ku xiray buu calan u sameeyey asaga uu leeyahay. Calanu asaga leeyahay wuu u samaysta. Yaa marka ninkii calan raba caruurteenna raba in ay malin habaabiyaan waa inaan iska celinno. Bukaan socod oo dhanna dirishada waa inuu ka baxaa. Bukaan socod meelahan ay kusoo daynayaan makaatib waxay leeyihiin doqomada midnimo qaran. Midnimo qaran maxay sheegtaa? Nimankan meelaha ka qaylinaya iyo naagaha meelaha ka qaylinaya iyo war annaga waa kasoo tagnay waxaas, waa kasoo gudubnay dheexay jeel nagu xirteen oon ku jirnay oon gurbaan been u garaacaynay. Waxaan ogaanay in gurbaanka beenta iyo balaayada ay noo garaacayaan iyo gasacyadan ay wataan iyo calamada beenta ay wataan in aynan waxba ahayn. Adigu goormaad ogaanaysiin marka? Xanuun baa idin haaye, xanuunku goormaad ka tanasulaysiin? Goormuu idinka baxaya? Waxaan idin leeyahay xanuunka ka gudba. Nin asaagiina haddaba socon dalkaagii adiga aad lahaydna nin adiga asaaga ah martiha uga noqon. Cabdimadoobe, cabdimadoobe dalka dhan waa ka dambi badan yahay. Xaalufis buu waddankii ku wadaa inuu dadkeennii iyo dadkeennii nabaad guuriyo. Buu xaalufis dhuxushi wax walba. War ninku nin xishooda ma aha. Shalowdiin iyo al-shabaab iyo
آيلها قرآن كو سقل دانو استعماله وددك كو بابئين آيه ما انترا مدح وين بلد وربا ددك انو كو بابئين مدح وين بلد انو ددك كو دلك كو بابئيه نكر ربا ما انتا وحان كي يلينا معها وحان كي يلي دوننا معها marka ilma adeer riyaalow midnimaan wax ku naqan karnaa midnimaan wax ku nahay midnimada soomaaliyeed baad wax ku tahay aniga aan wax ku ah taas baan aniga adigaba na deeqda marka mid uu cabdi faaruq iyo cabdi masuuri iyo keeno aan iska dayno aan ka gudubno hadda bal fiiri aruuraheenni كل شيء سومالي لان سوم وقوي قلبت وحتى اتراد وقوي قلبت واخو لا دغارا يا وقوي قلبت دي بقى وحلو لوغا دغاي وح خن او ايغا لوغو افلغاتي وح ايغا لوغو افلغاتينا با لوغا دغاي وا ماغا غوميس او بخيي باي فان اوغا دغين ارورتي فان maxaa iga soo doonta haddii aad noo midnimo leedahay maxaad soo doontay iska tag orod markii cudurku ku soo daayo isukaaya keen cabdi waa ku soo qabanayaa kaamiradaada hagaajiso waa ku soo qabtay waxay gelinta soomaaliyeed aruurta dadkeena waaweyn inta maskaxda laga dhaqay anagu saacad walba iyo waqti walba u taagannahay diyaar baan u nahay dadka mushaarka iyo lacagaha ku waashana waxaan u sheegaynaa war annaga lacag dalkeenna midooba iyo dadkeena baa nooga qaalisan marka asaan lacag iyo wax ka badanba ka helaynaa adigana sidoo kaleeto cabdiow telefoonka si jiifa u dhigo si kaamirada ay kugu hagaagto haddaa imaqlaysa waaya amar labaad kusoo qabtay ee kaamira telefoonka hagaaji telefoonka aniga si jiifa uigu yaallaa u dhigo adigana cidi kaleto oo diyaar u anad gacantaa soo taagato maanta cabdimadoobe iyo dhuxusha iyo xaalufiska dalkeenna uu ku wado hooyooyinkeenna uu ka oysiinayo qabyaalada uu ka wada magaalada kismaayo war kismaayo bisu haystaa waa halkaa magaala intana ma u dhaafi karo intana uma dhaafi karo intii buu xaalufinaya marka intii buu xaaluf isku wadaa marka ma ahan in aan ka yeelno ma ahan in cabdi masusuri filankaas aan ka yeelno ma yeeli doono haddii aan nahay shacabka soomaaliyeed haddaan nahay midnimo qaran waan hortaaganahay mar walbaba maxaad ka qaadi kartaa baad tiri miya shamsoy adoo gabar soomaaliyeeda baad weli aad sii rabtaa mase magacaa soo qaadateen shamsoy cabdimadoobe anigu qaran baan ahay adoo haddaad qabiil ku taageeraysa anig qaran anoo aan wax ka qaadi karaa anoo qarannimo soomaaliyeed wata waa cabdi masusuri meeshiisa wax looga qaadi karaa adig marka maxaa u geli kartaa laftirkaaga waxaa u geli karti soo sheeg marka waxaan kuu sheegayaa aniga iyo adigaba inuuna anda danka lahayn anadan iga lahayn amba qabyaalad ku raac amba wax kale ku raac taa aday kuu taallaa wax uu kuu galaayo malaha ha ku daalin marka waa dhunsan tahay weli aada baa u dhunsan tahay allah kusoo adeeyo dalkaagii baad nin saqajaan ah oo wax alle iyo wuxuu yahay lahayn oo hooyooyinka ka oysiinayo waad qabyaalad iyo balaayo qurun
aad ku taageeraysaa war martiha uga naqan nin adiga ku qiyaanaynayo, martiha u naqan nin soomaaliyeed adiga kula mida, cidna marti dalkaaga ha uga naqan. dalkaaga cidna martiha uga naqan, u istaag, u hiili dalkaaga iyo dalkaagaba, dadkaaga iyo dalkaagaba u hiili. maahane inaad soo istaagto hebel. hebel maxay tahay? wuxuu yidhi walaalkay gentleman, markaad hebel sheegtaa reer hebel damqadaan. marka reer hebelka idin damqanayo, wallaahi aniga adiguna na kala jeclayn, isku mid baan u nahay. markaad hebel sheegtaa reer hebel damqadaan, iska daayataa xanuun. xanuunka 30 sano idin haynaya, 30 sano xanuun oday inuu ku haysto, hal nin shaksi inuu ku haysto. goormay ka gudbaysiin? see shaksi ku haysan karaa adoo qof dhan ee jira ah? nuurta telefoonkaaga toosiso walaashiis. nuur mahano haa, nuur raalli ahow, telefoonka si dadban u dhigo, waa ku soo qabtay. nuurow adoo aada u mahadsan. marka shacabka soomaaliyeed waa inay baraarugaan. qolo waxaan arkaa cadmidooda taageeraysa. war markii shalay uu al-shabaabka ahayna qoladuu dilayaad ka mid ahayd, qoladuu baabi'inayaad ka mid ahayd. maanta marka maxaad maanta ka taageeraysaa? yaa shalay qoladuu dilaya, qoladuu madaxa ka goynaya adaa ka mid ahaa, maantana qolada uu hantideedii iyo waxeedii boobaya adaa ka mid ah. marka waxaad ku taageertay? mase waxaa u baahan iska barateen dad weligood la gumaysan jiro, madax laga garaaci jiraatiin? madax garaacay cabdimansur suuriya isaga baahantiin? annagu uma baahni madax ina laka qaraaca marano. annagu waxaa nahay ciyaalkii dowladdii siyaad barre wax ku bartay, kusoo hana qaaday, weligan gumaysi ma arkin. marka ciidanka yaryare gumaysiga kusoo ina qaaday, gumaysigay weli iska rabaan. waryaan la idin gumaysanina iska diida, diida ilmaha yaryare gumaysiga kusoo hana qaadow. mawlid yara waa ku soo qabtay, telefoonka si dadaba u dhigo walaalkiis adoo raaliya. mar kale taan kugu soo celinayaa, telefoonka si chiefa u dhigo telefoonkaaga walaalow. marka aniga iyo inta ila midka eba dowladdaani xurta ahayd ee qaranka eed maxamed siyaad barre allah u naxariistee, waan wax ku soo baranay, oon wax ku naqanay. ma ahan marka ilmo yaroo maalinku indhaha soo kala qaaday gumaysi iyo balaayo lagu abuuray. waalidiinta dhalow waxaan idin leeyahay, caruurtiina gumaysiga ku dhalatay, baaba'a ku dhalatay, qabyaaladda ku dhalatay, wax u sheega guryaha, wax ugu sheega, u sheega dalkan inaan laga lahayn, u sheega caruurta, u sheega dowladnimadu waxa ay tahay. ilaan may arag weligood ma arkin dowladnimada waxay tahay, may arkin.
marka cunug yaroo la qalday. Faadma, si aad aan kusoo qabto taleefankaaga, hadduu toos si dadban u yaallo, waa ku qaban karaa, iska toosi. Faadma, waa kusoo qabtay. Marka soomaaliya ee midnimada aadna deeqda, ilmaheena yararka ee qurunka lagu shubay aan ka dhaqno, inta ay ku shubaayeen aan haddana annaga dib uga dhaqno, oo aan ka ceshanno caruurta cadowga, caruurteena loo soo diray, cadowgan caruurteena loo soo diray ee maalin walbaba mid u soo baxaya. Cabdisalaan, kaamera taleefanka iska toosi waa yahay. Timcad, waa runta walaalkii, jaahil waay, weli jaahilnimadii iyo beentii lagu shubaayay caruurta haystaan. Waalidiinta qaarna ayagaaba iska jaahil ahaa markoodii hore. Marka waxaan leenahay, kuwaasoo kaletaan usoo fariisanay, in dowladnimo wax lagu noqon karo, in dowladnimo wax ka wanaagsan aynay jirin. Kuwa maskaxdooda qabyaaladda lagu abuuray, kuwa maskaxdooda qashinka lagu shubay, oo aan arkin weligood dowlad waxay tahay. Anagu dowlad baan aragnay, dowladdu waxay tahay ognahay. Sahal aan kusoo qabto taleefankaaga toosid, waa idiin sheegooya, dadku waa soo wada qabanaya taleefankada, ma toosisanaan. Sahal walaalkiis taleefanka si dadban u dhigo, si kamarada ay. Marka waxaan idin leeyahay, soomaaliya midnimada ku dadaala. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra waa salaam. Waa kaa qaada walaalkiis ii war. Aad ba la saxay walaal, waa ku salaamayaa adigii 200 meesha ku jira, ma garas dadka gacmihii baa dheeraaday, dhinaca u dhigo taleefanka xagga u jeeda. Hadda telefoonku markii aan qabsan, haddana ma qabsanayo, 100 qofood aan soo qabtay. Hadda qof kastaba waa ka maradi, waa ka telefoonka sidaan oo kale umay dhiganin in aan ka gudubno, ka waran xaaladda Cabdimadoobe oo hadda si toosa ugu soo biiray ninkii ii sheeg qoladii ahayd qarantumiska, asigoo weliba hadda soo cadaystay inuuba jalas noqday oo ka masiirsan yahay goboladan la tegey. Haddana ay hooyooyinka ka oysinaya waad arkayseen shalay iyo maanta, hooyooyinka ooyaya Kismaayo ku nool. Wallaahi horta abbay, horta oodi si u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Anagu mid ma aaminsanin nimankan horta inay masiibo yihiin Soomaaliya loo soo diray oo goboladan haysta maaragtay oo maryaha kala seegay soo fatashay, horta inay yihiin layskuma hayo macnaha masiibo lasoo diray oo aan Soomaaliya horumarkeeda ogolayn ma garab. Haddana ma aaminsanin in lagu habsaamo, laakiin mid baa muuqata maanta, Soomaaliya inay israacday oo dowladdan la rabo cid waliba u jeeda ma garab. Ani waxaan aaminsanahay maanta dowladda farmaajo waa inay waddankan u shaqo tagtaa, maalgeliyayaasha adduunka lasoo hadashaa, shiraa'i keentaa, dadka dad wuxuu qabanaya keentaa, gobol walba ay tirahaa dadkan maaragtay sakuuradkiisa iyo nabadgelyadiisa suga hadda horumar doonaysaan anagu shaqadaan idin keenayna ma garab. Laakiin maanta in lagu habsaamo Cabdiweligaas iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo waxaas anigu mayefa yaa raayax la ka talfadaya nimankaa wax yar baabu horay ayagaaba iska tegi doona. Laakiin waxay tahay xarbi baarid macnaha sheeko qabow oo kaleto in lagula dhaqmo iyaga afaarahooda inana gelin waa la arkay. Waliba waxaan aad baan ugu bogay maaragtay ninka la xaaf iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas ayaa sida u tegey. Runtii way la shaqeynayeen, shacabkeena ka arkeen macnaha si shacabku dee maanta u bisil yihiin una ogol yihiin maarata waddankooda inuu wax noqdo oo maaratay bulshada caalamka ay kusoo biiraan ma qabtay. Adduunka aqeybtiis hadda macnaha meel kasta horumar baa ka jira. Ciyaal dhalinyaradii way isku tashadeen, waad arkaysaa laamiyada dhulka la xardhaayo, laamiyada la dhisaayo, macnaha waxyaaba badan Soomaaliya iftiin badan bay maanta aragtaa. Aniga ma aaminsanin maanta inuu nin mucaaradi wax ka qaadi karo, nin maamul goboleed meel la fadhiyaan oo wax ka sheegi karo. Wallaahi dadka kale maanta waxqabad bay u baahan yihiin iyo dad wax u qabta oo shiraa'i u keena oo tusa maaragtay noloshu wax ay tahay. Laakiin Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa inaysan nin dambe u hinaasayn qabiilna ku raacayn ma garab. Waa sax maay maqlay abaye ka waran soco. Ma maqlaysaa? Halo, halo, waa kaaga go'aya. Halo, haa, qabka iga xun. Ma maqlaysaa hadda? Hadda, haa,
اوكي واحد كل شيء يا آه مرتب حتى واحد صوماليا ما كوكو انت صوماليا ما انت عيبتها ان اثيوبيا قعدت كو هيسو ويسن نولول هيسن عد والبيوكتاي لان الالتريان ما انت مساجد كو تكنينا صح. عبار لك صوين وقتاي مركز وحو يري يا صوماليين كيف خليتونا بحر عند اثيوبيا وحنا المي يقول كذا يا تكمغشي وحو يري والله انا شفت التلفزيون انا شفت دائما بي ابوي عمره 70 سنه ابوي اباي 70 سنه وجراه حتى من هذا الوقت جيش يشتغل بوي ما عند واحد مشاهر انا ما قاطه صدري كيف ما يريد اثيوبيا غرام من عندنا اني نو سو دوادان بان بيدينا كور الهي باكو كو داري دتك كو فرح سلمانتا او سؤال اللي ما شيغانايا او دولكود اي انو لي بحلكي ان يهنو نغاس يهنو وي دان باليري ان ليو مسبحي عبد الولي قاسي مركي وتغار عي هي كدقدان نعلدها كو دخدو كو سوماليان هرمتيده ما دونيان سوماليان waxaa mooda dad meelo wato qaar baa waxay ku qanacsan qaxootiga qaar baa waxay ku qanacsan yihiin misigada qurux ah oo loo daadinayo qaar baa waxay ku qanacsan yihiin maanta war dhulka xataa qaxootiga Soomaaliyeed ku nool yahay maanta xayawaanku kuma noolaado qof xay iska daa insaan iyo qof bashara ah wallahi baan xayawaan ugu noolaan kullu waa wada saxare Kenya waa aragtay dadab saxare ku nool yihiin yemanta hadder dagaaladu ka socdaa alqaraf saxare ku noolaayeen meel kasta Ethiopia ka daran aw barro saxare ay ku nool yihiin garaaba halka lagu soo duulay garaabaha si rag iyo dumar wada cunaan war wax nolol ay haystaan ma jiro laakiin aniga mid baan aaminsanahay maanta dawladda Soomaaliya way arkeen shacabku inuu doonayo way arkeen nabadgelyada inay soo hagaagtay dadkaani dad wax u qabtay u baahan yihiin in media laga qeylgeliyana maaha qof kasta oo Soomaaliya wax u qabanaya wallahi aan waxaan dhahay jamciyad ha la sameeyo wadankii ha la aado bulshada ha la dhexgalo dhalinyarada mid mid meel waxa lagu sheego war dabca Soomaalitooda hargeysa tagi inta malaayiin qof baa hal habeen u yimid wuxuu ka dhaadhicin gaaray Soomaaliya waa dadkani waa Soomaaliya ka daayay macnaha dad Soomaali oo calanka arkay ka daayay dabca sar oo 3 saacad hargeysa joogay ba malaayiin dhalinyaro wuxuu ka dhaadhiciyay Soomaaliya waa mid ma fahantay macnaha sax ani waxaan ka hadlilaa macnaha dadkan midnimo qaran ama inta samaha jecel oo Soomaalimada jecel oo xalaal ku dhashay oo dad xalaal oo wadankooda u damqanaya inay isbaabulaanin jamciyad la sameeyo wadanka cid loo diro dadkan la dhexgalo bulshada la wacyi geliyo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay mid laakiin inaan walaal media ka qayb qaadano oo hadba nin mucaarada la dagaalno bulow ku qabano waxa ma sheegayso waxaan iska hadlayaa dadkooda dhinac caayaan ma garab marka abaayay waxa dawlad goboleedada horta yeyna ku habsaamin wasiiba la isu soo diray weeye inaan wax ka sheegsheegnana maaha inaan iyaga colaad u muujino inaan la doonayna maaha waa inaan ku sii darayaa iyaga intee waxay marin habaabinayaan hadda caruurti aan dawlad ku dhalan ee burburki ka bacdi dhashay waxay sheegayaan ya wallahi billahi tallahi baana inta u marin habaabinayaan cidii wax u sheegi kara cid doonaysa inaan is dirin dadkani wixii wax u sheegi lahaa oo wax ka dhaadhicin lahaa wixii lagu shubay ka shubay lahaa bay u baahan yihiin kaliya waa sax fahantay marka waxay waxay noqonaysaa haddii wax saxii jiraan oo midnimo qaran dhalinyaradan inta dadaalaysaan waxbaad la hadlaysaan inta waa qeynaysaan naftooda ka baxday is abaabula jamciyad hala sameeyo meel jamciyada oo dadkani ku kulmaan hala sameeyo dhaqaale hala iska ururiyo wallahi wadankii 12 cidda fursad heli kada qurbaha la wada jooga anigu qurbaha jooga idinku waa joogtaan hala is abaabula ninka tagi kara waa in la ogeeyo waqtigu baxayo iyo meesha dowi bash ka tagayay dadka la wacyi geliyo wadankii dadka loo diro dadkan ogaaday macnaha dhibaatada jidda iyo qofku wadankiisa inuu asagu maarkay wax ka soo kala soo bixi karo waxna ka qabsan karo muwaadinimo muuji karo wadankiisa ku faani karo dadkii waa in laga dhaadhiciya dadkii wax ka dhaadhiciya daynana qurba ka qeylino inta Soomaaliya joogtana dadkiino waa qabanaya raali ahaado waa soo qabanaya inta fursad u hesho inta kalaan raali ahaa iga noqoto telefoonkiina si dalab ahaa u dhigta jiftif u dhiga aan idin soo qabto iyo wadsaal marka soo qabo dadkaas oo dhan soo qabo adigu sheekada ha ku daahin qofkii ku yiraa soo qabo ra'yigiis ka dhigis ma garad ana wallahi ma jiraa la isku marka la kamera u yaa ya hadii aad igu caawin karto marka hadda hadii aad iga baxdo telefoonka sida oo aad hadda u dhigato kala u sawiray u soo dir hadda sidan meeshan haday macquul noqon المهم نيك بالك سال واكسيد ما حسبت انا اه وانستلاو يا فايبر تور الجيم محمد حسن محمد عبد هي
walaashay jamiilo haddaan kuu jeedo waad salaaman tahay. Aad baan kuu salaamaa walaashay qaali ah, waa walaasha saacad walba waqti walba annaga midnimo qaranoo laftirkeenna qof walbaba gooni intay u raadiso isu kaaya keenta si aan marmarka qaarkood xitaa aan annaga si gooniya u wada hadalno. Jamiilo shaqada ay ku jirto aniga kulley ma qaban karo. Walaashay halgamaaga weyn aad baan kuu salaamay qaaliyey. Marka waa mahadsantihiin cabdi masusuri aanu soo noqono dadkow telefoonka iska saxa kaamiradiisa si aan idiin soo qabto telefoonka si jiifa u dhigta sidaasay igu fududaadaysaa anaan kusoo qabto. Cidii rabto barnaamijka inay igala qayb qaadato. Marka cabdi masusuri shalay ninkii gabdhaheena baabi'inayuu ahaa asoo diin ku qaraabta maanta darata waxay ahayd dhulkeenii buu xaalufinayay maanta hooyooyinkeenii buu ka oysiinayo guryoodii intuu qabtay jajabinayo dadka iibsanaya kaleeto. Marka cabdi masusuriyo waxaan ku leenahay anagu ma seexano waana kusoo qaban doonaa haddii rabbi idmo. Marka hanagu mashquulin, hanagu mashquulin meel walba oo ay joogto Soomaali haddaad umaysa sida shalow kaleeto oo aad qabiilaadka iyo beenta iyo diinta aad sida qaldan u dhigteen iyo aad uga kala qaraaban jirteen maanta waan ka gudubnay. Soomaali way ka gudubtay, waan diidnay, waa in aan hore u socono. Dhallinyaradeennina wixii lagu shubay midnimo qaran baa u taagan inay kasii shubto. Midnimo qaran baa u taagan inay kasii shubto waxa caruureen aad ku shubteen ma ogolaan doono. Faarax, dadku waa lasoo wada qabanaa laakiin kaamaradii ma aqaano siday u qabsan la'yihiin. Faaraxo waa kusoo qabtay telefoonka, haddaan ku hagaagsanayna ma ku qabsanaysa bahashaas. Marka waxaan idin leeyahay midnimada Soomaaliyeed aan u istaagno. Nimankan 30 sano adna kuu sheegaya beenta, aniga ii sheegaya aan ka gudubna, ee inta ay annaga aan isku mashquulshanayn dalkeennii xaraashaya wayna xaraasheen wayna gateen. Cabdi masuuri hadda dhulka uu joogo inta geed ku tiilay wuu gata, sababta dhuxushii uu ka biic mushtaraaya, dhuxushii baan loo xisaabin. War dalki dhan waa xaraash. Nin walbaba wuxuu leeyahay saacadda aad joogto, inta aad joogto, maalmaha aad joogto ka faa'iidaysa. Ila nin walba wuu ogyahay in waddanku sidaan uu sii ahaan doonin, in ay dhalan doonto dowlad. Marka ka faa'iidayso waa boob, way ku boobayaan. Marka boobka aan aragno, aan usoo istaagno boobka, dadkeenna iyo dalkeennaba la boobayo. Boobka dalkeenna iyo dadkeennaba la boobayo, aan u istaagno. Cabdullaahi Cali, aan iska diidno in nala boobo, in nala gato, in hooyooyinkeen laga oysiyo. Bal cabdi maxishoodow hooyo waayeela buu guri xoog kaga saaray, uu jajabshay gurigeedii, buu markaasuu qof kale ka gatay. Hadhowdii buu wuxuu ku leeyahay diintii aan aqaanaa, diintii baan wax ka fahmay. Cabdullaahi, taleefankaaga sidaasoo kale si dadaba u dhigo, sida kale ma kuugu soo qaban karo. Mar kale aan kugu soo celiyo telefoonka iska sax marka ugu horeysa. Marka Soomaaliya cabdimadoobe iyo inta la halmaasha waa inaan aragnaa caruurteena beenta loo sheegay ee la yiray 100 calan baad haysatiin, 100 hebel baad haysatiin. Caruurta aan u sheegno calan inuu calankan yahay, aan calan kale oo Soomaaliyeed aan arag. Calan waa kanaa, calankeenna waa kan. Calamada kaleeto ee ay xaafadaha kusoo tasheen shaqo kuma leh, calan Soomaaliyeed waa kaas. Caruurtii waxaa loo sheegay kuwa ay meelaha ka toleen inay iyagu ay calan u yahay, ma ahan calanka Soomaaliya waa kan. Hooyo kasta ha u sheegto ilmaha ay dhashay, ninkaas tuuga calanka uu soo samaystay inuuna calan u ahayn. Soo dhawow Nuur.
waa ku jirtaa. Hello. نور مر كلا تانكو عليه ما كان اسمك لويني duraan haya adigana bal aan ku qabto bukaan socodka waxay leeyihiin. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Duraan soo dhawow. Baa waa ku salaamay. Waa kaa qaadna arrinta si fiican bay usoo socotaa. Soomaali waa iska hagaagaysaa dhibma lacan arrinkaa maxaad ka leedahay xaalufiska cabdimadoobe uu dalka xaalufinayo hooyooyinka oo guryaha ku jijabinayo. Wallaahi axmed madoobe abaa horta haddaa inta aan kaaga sheega anigoo video kala hadlaya awal bu walaalay afduhu ka tirsanaadi somogeed horta markuugu horeysa marka hore markiisa ugu horeysa nin afduhu bay inuu ahaa somogeen horta si fiican bas hadaba marka anaga maxaa sabaynaa marka soo maanay shacabkeenii la marinaa baabiye inaan u iftiino hadda qaar baa weli bukaan socda oon weli u iftiinsanayn oo qabyaalad ku difaacaya maya nin afduub abbaa lama difaaci karo afduub waa ninkan afduubna lama aamina ma daahiraayo weligiis wallahi haddii rutu la hadlo waay magarad ani weligeed ma taageersanayn maxaa sabaya waa ka xoog badiyey dadkii waa la xoogay ummaddii waa la xoogay sheekh shariif xuduuddii kenya laga soo madaxweynaha lakaga dhigay ninkaana sidoo kale waana lagu soo dejiyey waana lagu soo dejiyey xoog ku ogolaana laku dhah waayahay tan kale aan ku weydinaya waxay tahay in calankii caruurtii yaryareyd ee dowlad la-aanta dhalatay xilligii burburka waxaa loo sheegay calalo ay tasheen inuu calan u yahay kana uu wax aan jirin u yahay calankan maaragtay dhib ma laha hadda meesha anigi jooga maaragtay maraykanka calanka maraykanka iyo calanka state of washington labada baa isgarab yaalla wax weyn maaha calamadan waxaa meesha darmidnimada soomaaliyeed calankan wuu jira weligiisa hadda ciidanka maamul gobolka banaadir calan gaduudan leeyihin soomaali dhinaca garab yaalla calanka soomaaliya waxba maaha calamada dhowori calamadan way jireen ma fahamtay ciidamada booliiska calan bay leeyihiin maamul ciidamada booliiska kaliya ma ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa yacni maanta haddii aad meel joogta calanka adiga astaanta ku ah way taageersiiyiin soomaali madaxweynaha markuu aaday galmudug iyo maxaa lahaa puntland iyo calanka soomaaliya iyo labada calanba waa isgarab yaalleen waa lagu soo dhaweeyey maa naaga gabdho o dhan calanka soomaaliga ay wooteen wax weyn maaha taas waxaa daran ma taqaanaa nimanka afka duuban oo kenya soo galaya oo shirkadii hormuud burburisay oo maamul goboleedka un iska hadlaynin oo dowladdiina ka hadleen ka hor arrintaas adiga marka waa arrin aada looga xumaado waa arrin aada looga xumaado xoga badan oon aan helayna waxaa aniga yacni ay leeyihiin in sheekadan uu ka dambeeyo ninkan cabdimasuur la yidhahdo yaa ka dambeeya cabdimadoobe maya cabdimadoobe hadduu ka dambeeya xataa dowladda federaalka inay ka hadashayeen ay tiraahdo arrintan ay dowladda kenya aliist u sheegto ay tiraahdo waxaa shacabkeenna ummaddeenna soomaaliyeed ay ku suubinayso keliya hadday ka hadasho xataa waxba u tari lahayd soomaa ma garad marka axmed madoobe isaga waaba local waaba u jeedna adaga kobaano la kaga keenay kenyaantii aa waardiyeyaan ma garad waana lagu soo dhex tuuraad leedahay waana lagu soo dhex tuuray marka waxaan u baahannahay ninkii aan u baahnay wuxuu ahaa muxuu ahaa magaciisa ninkii professorka ahaa magaciisa sheeg muxuu ahaa gandhi mu ahaa ha ha ninkaas nin professor u ah wax yaqaano yoo nolama ogolin wax bartay ma garad qof wax bartay nolama ogola waxaana lagu soo tuurayaa marka insha allah waa iska dhammaanaysaa laakiin waxaa aniga hubaa in dowladda naftigeeda ay ka hadasho xasuuqa ay kenyaatiga ay geysanayaan shacabka soomaaliyeed inay ka hadasho waay dowladda soomaaliya at least hadday ka hadli weysay kismaayo
دولت فدرال كهذا شوي خيرية إنك هذا لانه مقلق هاد بقى ما صنت هاي ولا كيس وارن لقى هذا واي دولت فدرال كله في تركيا أي كهذا شو شعب كصومالية إلا باب إن هاي إن ما حد كسر قبل قبين يسا برنامج كان أو أخذ درس أنا يسا أو شيء يسا على اليرة الصومالية والله بعد اليرة الصومالية دوا عم شيء يا إن أي ودك هذا مستعان دت كان الكسر ده تورن إن شاء الله ويكس ويسكت معنا يسا دبلها قبيل قفل قمة تاجر وحلو تاجر وحقبت يقفل دن نمر ماشان توبيان بكور دي وكو حب عنا أمة الصومالية أو أمسن شعب كذا وشعب كذا تاجر زين إن شاء الله ونجارينا ديولايت إن شاء الله إن شاء الله آت بعض ما حسنت هاي عن سوق ما نيا قف كحيق وكلت سودو بنقله يا درانو ويا ما حسنت مرك شعب كصوماليات مال والبيت جوان وإن أي كده دالان قف ولا بوحو أو إن أو دل كيس إدت كيسة وقبته قف والبوحة أو أوده ذلك هذا أقبه أظن أدنى أوجه بيسن أظن أدنى مرتى وغنقن كعاود ذلك هذا ورتجع وضيع له عكقة ذلك هذا يبدو قبطي هدي القف ولا أقلدن أوح أشيرته هذا النور وقصاق قبنا يا تلفن كذا دو صحيح هاي وياه قصاق قبطي هذا النور مركا كعاود ذلك هذا إذا ذلك هذا ها هكرم أنت يرى أشقاق أم قنتها أنت يرى عروت هذا أذى جنت مان أنت كلا تايم قلي هدي أدل كجوك تنو وفرصة قليلة وفرصة أن لهلي كريم بقى دل كذا جوكته إسكا وحوق بس وحوق بدر دل كذا دل كذا دل كمية أذى اللي قال ليه دل كمية أذى إيش دل قوني إيكال ليه سأسا قد هذا دل كان صد دل كذا معها دل كذا يدل كذا بقى إتكال مانه هذا إسكال قف ولي بنا واجب باكسارا حل باكسارا وانا هو ذكعنا قارب ابوحي كله محاد اقبطة يعني محاد اقيلي نيسين محاي تايسيلا من مقرانتا محاي اقيلي ساسا عدول با ملعقبة سوقعتا وروي انا تايم كان هلنا سارة واقصوق بنا يا دل كان يدد كان وحي أن قعون كرنا وعي قلنا أدنى مرتق غمانهين أدنى أقوم الدواء فلنا وأن قعونينا عرورت أد قبيالة دكو كريسين عرورت أد بانتا كو كريسين عرورت سيدا قلدان أو حقو شاكتين وأن انت أد كشبتين أن كدقينا هدي ألا إدنو محمد أحمد واقصوا قمان هاي كاميرا دك دي كو هذا أقصنت هاي dalka iyo dadka arurta aad qaladeen oo aad waxa qaldan ku shubteen baan ka shubayna qowaynaa u istaagna hadda dalki joogto hadda dibada joogto wax walba waa ku caawin kartaa dalkaaga ninka oromaga ah etiopiyaanka ah iyo ninka arabka ah ee dalalkan aan joogna jooga war dalalkooda ayaga meelahan joogay caawiya ayagoo inta joogay canshuur bixiyaan annagana hadalkaas aan u hadlayna wax weyn nool ka dhigayo maxaad soo qaadateen waa hadalkan aan hadlayno marka dad annaga waddanka annaga ma lihin miya dalkan horta soomaaliya la leeyahay annaga soo ma lihin mise waa dal in la xaraasho annagaba noola keenay dalka annaga leh dadka iyo dalkaba maxamed axmed annaga iskale marka ninna uguma hoos fadhino waa u kacaynaa waa u istaagaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba qofka qabyaaladda soo qoray amba qabiil dhan أدول بكتير تماشى كوس قرابة هذا يكون تلا هذا إلى يكون راح سافت مايا قبيل ك يعني ما لها دحم ووضحين يقف كده هذا أسي وتلا قف قبيل دن الصوماليات بيرن الصوماليات وحكش شيء جاي أسي وتلا
annagu shaqo kuma lihin. Laakiin shaqsi haddaad ka dhigto beel, annaga dad u joojiya ma nihin. Shaqsi beel ma ahan. Markaad hebel sheegtaa reer hebel damqadaan wa qolaalkay jantan maalma hore u yir. Marka yay idin damqan meel beel Soomaaliyeed bee shacriga adiga igama xigtid anigaa ma xigo. Maxamed dhowr jeer baan kusoo qabtay Maxamed Axmed oo waa kusoo qabtay telefoonkaaga si qaldan u yaallo telefoonka si dalab ah u dhigo qolaalkiis aan kusoo qabto. Warna soo qaba Yaasiin kuma soo qabanayo. Oh, walaalkay aan soo qabto waay arag. Waay arag waa kusoo qabtay. Waa kusoo qabtay waay arag oo dalka iyo dadkaba ayeel marti inaad ka tahay. Iska qaba cabdi oo kaleeto. محمد هذا هي هذه انا وقفه وقدنا taraafankiina jeef u dhigta ma aqaan si hadal laba shubin kugu dhacay malaynaga ma soo isfahmi la'nahay. Waa ognahay kenyatiga inay xasuuqayso dadka. Waxaa ka dambeeya arrinkaas kenya inay dadka xasuuqdo. Ninkan cabdimadoobe la yiraahdo cabdimadoobe waa inay shacabku arkaan. Waa in aan qabyaalad lagu difaacin cabdimadoobe soonahaas asaga ka mas-uul ah. Ninka xaalufiyey waa asaga. Ninka maana walba dhuxusha ka dhoofiya waa asaga. Marka cabdimadoobow dalka iyo dadkuba nabadgelyaha kaa helaano haddaad islaam tahay waa dalka iyo dadkaba nabadgelyaha kaa helaano. هذا هو باو الذي كنت سامقل ناتو دو وا كتا يا مغلي زوران ها تفي عن ها المركرت وايد السلام يا من مقر نباتي المركز جوتان مغرب هذا وصل وينينا ولا تنظر نوحان لله يا هاي راي راي نقوليسيو شقبلن بعد قوتان قد سومالي داد قوتان دريرو سومالي نوحان كل دردار ميا إن هاي سكوت ديان واي كوت ديان قد كوناك ودو ميل كستو اجوغان واي كشقيان دناها سوماليات يدنا عمد دقانا دل كين هوي قد كناك سيدو ميل كستو ورفات سيني عيد بعد دو وير كين دلالين تي وير كين قبيل صدر سنان مرينا وحاوي دي بعد دو نوكي استو وير كين in ay ku daydaan oo Ilaahay soo hadlay aan ma taqaan ayagana aan ku wacyi gelinaya ama ma taqaan Ilaahay ku baraya ma garad. Si wanaagsan baa lagu maqlaa aadan. Waxaan leeyahay qabiil waxa weeye meeshu na dhigay waad aragteen Itoobiyaanka hadda oo intaas u qoomiyood ka kooban markaad weydiisa maanta qofka Itoobiyaanka Mareykanka aad ku aragto oo tiraha qoladee tahay kuma dhahaya oromaan ahay maxmaaraan ahay ama xamuur baana kuma dhahay wuxuu ku leeyahy itoobiyaan baan ahay itoobiya ma kala baxdo annagoo marka hal qolaa maxaad u malaysa marka inaan mataqaanaa qabiil isu kala saarno oo nira waxaa weeye gabadhaa midnimo qaran dambay wadataa reebalay u hadlaysaa marka waxaan dhihi lahaa marka dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan danaha guud iyo dalkooda iyo dadkooda ay ka shaqeeyaan inay isku dayaan dadka inay dalka leeyihiin ayiga
dadka meelaha ka qaylinayo bukaan socodka waxaan leeyahay ilaahay soo hadeeyo hadduu ilaahay soo hadeyn waayana soomaaliya ilaahay ka qataan leeyahay ma garan insha allah in ka waran caruurtan boqolka calan loo samaystay ee boqolka calan loo sheegay inay calamadoodu kuwan yihiin maxaan dhihi lahayn ayaga aadan maqalkaa kaa xun xoogaa wadaad saaranta waa ku arkaa santahay marka qabyaalad soddon sanayna waday qabyaaladii soddon sanayna soo baabi'isay qabyaalad soddon sana way qeyrkeen naga reebtay hadda waxaa kaleetoo jira oo insha allah haddii alla idmo beri aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkayga ugu weyn gobolkan la yidhaahdo boorame abaaro xun baa ka jira boorame abaaro xun baa ka jira ninkii muuse shaani la dhahayana wuxuu yidhi anaa haysta boorame abaaro aada u xooganaa ka jira abaarihii dadka way baabi'iyeen dhinacaan soomaaliya asaa isku jaray wuxuu yidhi ana iga mid tahay dhinaci kale etoobiyaan baa ka xiga marka shacabka reer boorame waa inaan u kacnaa waa in qof walbaba meesha uu jooga uga gurmadaa boorame abaar aada u xun bay dadkeeda u baaba'ayaan muuse shaanina wuxuu gadanoyaa khayraadkii dhulkooda ilaahay gashay wuu muuse shaani gadanayaa diyaar uma ahan in dadkaa abaaruhu haysto xitaa kama hadlo muuse shaani kama hadlo iyo kuwa qolooyinkan u ololeeyaba reer booramana anoo raba in aan xaalado badan kasoo ogaado insha allah berri baan rabaa inaan arrinka boorame aan xoog ka saaro shacabka boorame meeshii wax loo martiin lahaa qof walba soomaaliyeed ha u istaago cadowgaasaa ku dul habsaday dhinac etoobiyan baa ka xiga oon waxba asxaana u galaynin dhinac waxaa ka xiga muuse shaani marka shacabka boorame waxaan leenahay aan u istaagno dowladda federaalka soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabka boorame waa in aynan muuse shaani ku hadlayn waa inay u kacaan waa inay u kacaan waa in ay u kacaan shacabkaas abaaruhu ay baabi'iyeen shacabkii reer boorame qof walbaba wa u arki karaa waa u jeediin abaaraha haysta cid ka hadlaysana male sababtoo ah muuse shaanigiibaaba hadda ciidama samaystayba shacabkii boorame soomaaliyay meel walba oo aad joogtaan waa inaan is abaabulno aan u kacnaa shacabkaas walaalaheena ee cadowga labada dhinac ka degay cadowgii labada dhinac buu ka degay reer boorame shacabkoodii abaaro xaalufiyey muuse shaani uu ka hadlaynin ba haysta marka shacabka reer boorame waa inaan u istaagnaa waa in aan u kacnaa dadka walaalaheena ee abaaro haysta dowladda federaalkana waxaan leeyahay shacabka boorame waa inay u kacaan waa inay xaaladooda dib u baaraan ay u arkaan xaaladda maanta reer boorame haysata abaaro xun baa ka dhacay waxaa kaleto abaaraha xitaa keeni kara waxaa keeni kara dhulkoodiiba xaalufis muuse shaani ku wada wuu xaalufinoya intaas kan dhagaxa ka gurta kan dhaymanka ka qaata kan wax ka ciidi xitaa waa laga qaadanaya reer boorame kii hadlana waa dad la haysto kii hadlana muuse shaani baa halkaa u taagan oo xabsi gelinaya muuse shaani yuu dhaafaya cunugii yaraay waalidkiis waa tuu xiraaye cid uu dhaafaya miyaa jira muuse shaani cid uu dhaafaya ma leh ya ninkii macaaxilaha ilmo yar ah ee soo heesaayay waalidkiis xiray ma qof meesha isjooga oo ciidda la guranayo iyo macdanta la guranayo ka hadluu dhaafaya ma dhaafaayo ma dhaafaayo muuse shaani baa in adeerka amiya maxamed muuse muuse shaani waa tuug muuse shaani waa tuug haddii ay uu ku xanuunjiyeyna aday kuu taallaa hadduu ku xanuunjiyey aday kuu taallaa marka shacabka boorame
بريبا سفي عن فلانقينينا هدي على إدنو بدي إغلاس وقيب قال لي هدنا ديار با واي أو واحبا دان إغسي أو أنا ما أنت يبريوحي لو قارو وان ربا إنان ديبو صوب بارو سيدي حتى وح لو قار سين كارو شعب كرير بورامي أنو إستاغنا ولا عليهن صوماليي هدينا أنغا إسعاونين هدينا أنغو إسقرب قلين هدان أنغو هيريالا إسكا قادين إزوح نو قباني سامالي وإن أنو إستاغنا شعبك أبارها سوى جهي شعبك لباتها اللوغة يستي شعبك للكودي اللي حالو فينا وإن أن أقعنا للكودي موسشاني باكو فاكسي موسشاني با عيدو دي دلدلان عيا قف عيدي سي لقران عيا إيه أن هل ديكرين أوه أول بطلع قصوك وانا موسشاني إيا قراد ياسيك كور ريسي هذا ناي واقو سوى قبطي marka aan iska celinno oo dalkeen ka celinno oo dadkeen u rabo in uu dibto uu dubanaya warweysi kala darayeen markaan maxay ahay ishaq aan abdi faaruq la yaabanahay baan abdi madoobe arkaa waa absalax ku dhag markaan abdi madoobe aan la yaabanahayna musashaani baan arkaa meel ku run jeeg adigu marka meel ba maasha kala way kaaga si daranta marka waa dad ayaguna is og war intaan ka gubayaa intaan ka cunayaa adna inta dhinaca kale ka soo beegsan waan aan u kacno marka shacabka reer buurame shacabka walaalaheen ee diban shacabka muuse shaani iyo etiopiyaankuba ay u heshiiyeen dhulkoodii la xaalufinayo aad baan idiin salaamay inta samaha jecel soo dhowaada aan u kacno dadkeenna aan u istaagna keenna dhiban aan u istaagna keenna la marin habaabiye maskaxda wax kale looga shubay مريم وصح مد ما مد كاكا حنون بدا شريف سكين وآبها باش أقوين مد ما مد كاكا وقصي درنيا مركات في رسال لي أبتا كان عدران مركات إتراكي كلا مركات في رسال لي أو فريقا ما قدنا مركوا مع سنتين مال والبؤة جوكتين ومن مقران أو إذن له مر لبات يمر سدحا بسود وهذا آد باد أمها سنتين عن كوض الشقين من نمضى صوماليا عن كشقين horumarka Soomaaliyeed aan ka cashana dalkeena iyo dadkeena cadawga dhinac kasta naga hareeyay cadawga aan waxba noo reebanayn cadawga raba in uu anaga naxaalufiyo uu dad naga xaalufiyo oo dalna naga xaalufiyo cadawgu waxba kuma daynaayo wax uu ku turanayo mare marka aan u kacno dalkeena iyo dadkeena qeyr badan baan idin